kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meer walbood joogtaan qodobada aada wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaaladii abid ugu cuslaa oo u dhexeeya soomaalida iyo canfarta ayaa saaka ka qarxay xadka labada deegaan sidoo kale jamhadda ka dhadhaaqa sadaame ee lo magacaabo s n l f ayaa ku biirtay kooxda t b l f sheegtayna inay heshiis milatary kala saxiixdeen sidoo kale kooxda t b l f ayaa ku dhawaqday go-aan adag oo loo malaynayo ya inuu yahay inay rabaan afti inay ka qaadaan shacabkooda sida ay horayba ugu hanjabeen sidoo kale dowlada etoobiya ayaa waxay sheegtay deegaanadii laga xoreeyay kooxda t b l f ee gobolka axmaarada ka tirsanaa inay arrimo cajiib ah ku arkeen oo bilo-aadnimada ka baxsan daawadayaal qodobadaas oo faah-faasan ayaan warkeena kusoo qaadan doonaa hadaynu ku bilowno taariikhdu marki hore waxay ku beegan tahay labaatan iyo shanta bisha sideed labada kun kow iyo labaatanka qodobadii oo faah-faasan hadaynu u gudagallo deegaanka canfarta iyo deegaanka soomaalida ayaa saaka waaberigii hore waxaa ka qarxay dagaalo xoogan oo u dhexye shacabka soomaalida iyo maleeshiyaadka canfarta maleeshiyaadka canfarta ayaa dagaal culus waxy kusoo qaadeen deegaanka soomaalida labiyo tobankii aroornimay ee saakaha waxaana lasoo sheegayaa dagaalku inuu meel kharhaarmarayo hub uruursiga iyo kooxaha gurmadkuna ay meel walba ka socdaan hase yeeshee deegaankan canfarta ayaa caan wuxuu ku yahay weerarada gaadmadaha uu markasta kusoo weerarayo shacabka soomaalida ee ku sugan xadka gobolka city maamulka deegaanka soomaalida ayaa waxaa lagu xantaa markasta inay ka jiifaan so ina ama ay sugaan un weerarka lagu soo qaado in iyagu weerar qaadin mar kastana ay rogaal celinta ku fiican yihiin hase yeeshee deegaanka canfarta ayaa marka ugu horreysa gacanta marwalba la horeeya marwalbana wuxuu geystaa tacadiyo bilaa-aadnimada ka, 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 ka baxsan bila sida lasoo sheegayo saaka dagaalku wuxuu ka qarxay meelihii waayihii hore hiwa uu ka qarx qar jiray sida degmada garba ciise sidoo kale waxaa la soo sheegaya inay meydadka iyo dhaawacda meel walba ay waran yihiin aminkana aan wax hadalaa laga haynin dowla deegaanka soomaalida hase yeeshee shacabka deegaanka gobolka city ayaa waxaay sheegayaan inay dagaala culus kusoo qaadeen saaka canfartu ay xasuuq iyo dil badanna u geysteen dumar iyo maati badan deegaanka soomaalidana ilaa weli lagama hayo wax gurmad ah hase yeeshee waxaa la sheegayaa malika deegaanka ku sugan iyo shacabkuba inay iska caabin weyn wadaan sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa deegaanka canfartu inay dagaalkan ugu talagaleen ayagu ay mar kastana doona ay doonayaan dhul ay deegaanka soomaalida ka tirsan inay qaataan haseyeeshee siyaasiyiinta ku xeeldheer dalka itoobiya ayaa waxay sheegayaan dagaalkani inay dabada ka riixayso kooxda t b lf kooxda t b lf ayaa marwalba waxay isku dayeysaa inay dagaalada ka huriso wadanka oo dhan a gobolada oo dhan gaarsiiso maxaa yeela dagaalku inuu degaanka tigraygah bas ahaado ayaga caqabad bay ku noqonaysaa waxay noqonaysaa dalweynihii itoobiya oo degan inuu keligoo dagaalku ku socdo ay shacabkoodana gaajada iyo macaluushu ay haleesho hase yeeshee waxay rabaan kooxda t b lf dagaalku inuu goboladoo dhan ku daamo caluush iyo baahiduna gobolladoo dhan ka dhacdo oo la sheego dalka etoobiya oo dhan inay xaaladiisu xaalad dhanj khatar ah ay ku jirto oo markastana badbaado u baahan ay dadka gadaan aduunka sidoo kale dowlada etoobiya ayaan marra xal u helin dagaalkan soo noqday udhexeeya canfarta iyo soomaalida oo wakhti dheer dagaalkana soo bilaabay sida la sheegay dowladii wakhtigii dowladii hore ee itoobiya ae t b lf hogaaminaysay maamulkii horee deegaanka ee cabdi maxamuud cumar madaxweyneoh ayaa waxaa la sheegay in uu yaraan saddex degmo ku wareejiyay deegaanka canfarta haase yeeshee maaha deegaanadii la wareejiyay meesha ay dagaaladu ka socdaan dagaaladu waxay ka socdaan dhul ballaaran oo xor ahaa oo markii hore wakhtigii dowladii cabdiley deegaanka soomaalida ka tirsanaa canfartu waxayba isku wadaa inay wadada weyn ee laamiga isku xidhan labada dal ee jabuuti iyo itoobiya inay qabsato dhul ballaadhan uu markaasi soo raacayo deegaankooda sidoo kale kooxda t b l f ayaa waxa ay sheegtay inuu dagaalkan itoobiya haddaan xal loo helin t b l f inay go-aan qaadan doonto ay shacabkooda a kaga hor istaagi doonaan dagaaladan xooggan ee socda kooxda t b l f ayaa bilihii aan soo dhaafnay waxay ku hanjabaysay haday dowlada itoobiya xalla iman weydo ama dadka itoobiyaanka ay fahmi waayaan kooxda xilka haysata danta ay leedahay inay dagaalka a sii wadi doonaan wadankoodana xoreysan doonaan ku dhawaaqi doonaan ina afti ka qaadan shacabkoodaai looda t b lf aya waaad moodaa markii dib loga faramarojiy magaaloyiwaaweynk qabsadeganka caartain ku andacooln inaaftiqad aftidaas ay ku cabsigelidolaa toobi maxaaylhaduu degaanka tigray ka goo dalweynaha toobia waxay noqonays dalweynaha itoobia inuu si dhib yar ukala furfurtay maalin boqol ay ku dhawaaqd madax banaanida sidoo kale kooxa badanoo jamhada t b lf xidhiir lale o ka dhexaysa saaxiibtinoo weyn ayaa waxay u dagaalamayaan deegaano kale oo kasisa dalka itoobiya hadday kooxda t b lf ku guuleysato inay aftika qaadaan shacabka tigreyga oyna ka go-aan itoobiya kale jamhadihii kale ka dagaalami jira deegaanaa kale ayaguna waxay ku dhawaaqayan inay shacabkooda afti ka qaadayaan dagaalkuna halkaa kasii soconaya marba marka ka dambeysan dalka itoobiya inuu kusii dhici doono god aan la mahdin doonin sidoo kale waxaa la sheegayaa jamhado badan inay la aas aasayo etoobiya gudaheeda laga dareemayay dhaqdhaqaaqyada siyaasiyiinta ay la tashanayaan markasta shacabka deegaankooda iyo odadhaqameedyada maxaa yeelay xalay waxaa lagu dhawaaqay jamhadda s n l f ee sadama oo sheegtay inay saxiix militari ama heshiis military ay la gaadhay kooxda t b l f jamhadan sheegtay inay kooxda t b lf heshiiska la gaadha ayaa waxay tahay jamhadan aada u awood badnayn hase yeeshee haday taageera milatarhe ama t b lf gacantt b l f gacanta ay u gasho inay hubka iyo waxwalba adeegsiga etoobiya ay la adeegsataan ayaa waxay dhici karta inuu degaanka sadaama khatargalo ama kooxdaasi inay taageera ka hesho dhalinyarada iyo shacabka sadaama jamhadan la dhao s n l f ayaa waxay tahayjamhad baryihii dambeba laga soo sheegaya deenkaas oo lagu eedeynaya inay shacab axmaara ahadlaysay hase yeeshee tayadeeda iyo difaaceeda cid ka warhaysa male ilaa xalay oay ka soo yartay in ay heshiis milatari la gaadheen kooxda t b l f jamhadan sadaama oo la sheegayo inay in badan soo jirto jamhadihii dowlada etoobiya heshiiska la galay ay kamid ahayd ayaa waxaad moodaa inay mar labaad dib isu soo aas aasiso ayna dooneyso inay noqoto quwadaha ugu awooda badan ee dalka etoobiya ka jira ayadoo ka faa-iideysanaysa kooxda t b lf oo dagaal culus kula jirta dowlada federaalka uu yaraan sagaal bilood ama toban bilood sy qiyaastu sheegayso sidoo kale dagaaladii cuslaa ue u dhexeeyay kooxda t p l f iyo dowlada federaalk ee ka socday gobolka axmaarada ayaa waxaa la sheegayaa ilaa xalay inuu waxdagaalo xoogani dhicin maxaa yeelay kooxda t b l f shalay ilaa darhad magaalooyin waaweyn ayaa laga qabsaday oo gobolka ka tirsan axmaarada dagaaladii waaweynaae kooxda t b f lagula galay magaalooyinka axmaarada ayaa waxay sheegeen inay dowlada federaalka dhowr magaalo dib u soo celisay sidoo kale dowlada federaalk ayaa waxa ay sheegtay ina meelihii t b lf ka xoreysay ay ku aragtay waxyaale la yaab le waxaa kamid ah sida uu sheegay madaxweynihii hore gobolka axmaarada in ay t b l f qaadooyinkii iyo bilihii iyo jiingadihii wax walba ahorusi qaaten oo ina deegaanka kagabategin sidu ku sheegay qaadaba allaha ka dhige kuuxda t b l f ayaa waxuu ku sheegay inay noocau dhaqmaynta noocaada moodid kuxumeyn ama aargoosi no waxa lagu <laughs> tilmaamay aan la garanaynin dowlada federaalk ayaa waxay sheegtay t bl nooca u dhaqmatay wax bili-aadnimada ka baasaneyd in layska xoray dalweynaha etoobiya laga saarana ay waajiba tahay daawadal waxaan inagaga tegaynaa tan iyo kulanti dambeo wanaagsan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu